بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توعنا ونكسن داوديا الميل والبادوكتان كسوة دوادة برنامج جريت كباهين تي في وحلقنا وكلات كلا سعوتان شبكة دان باهين تي في غضو بحي سبضان اياتكو داودون تان مانتو اي تاريغو ايكو بايغان تهاي لباتان كها بشمي سنة دالبادكون سيالي توبان كاقوضو باداتكو داودون تان وحاكمي دا حالي ميري او شاعيسيين اي عقبات ايكو قبان حرون تايكو ليهين مدحتو يدا فيلا سوماليا maxkamada sare ee ciidamada oo xukun dila ku riday rag dambiye kala duwan lagu helay oo la sheegay inay ka tirsanaayeen al-shabaab iyo xog muhiim ah oo ku aadan ganacsatada suuqa bakaaraha ee al-shabaab oo gaaray heshiis culus hadaba muxuu ku saabsan yahay heshiiskaas barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii aan la idmo baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyay qodobo muhiim ah xukuumadda Soomaaliya qodobadan iyo kuwa kale u diyaar garooba aan ku bilaawnay Xaliim Yiiray oo shaacisay inay caqabad ku qabaan xarunta ay ku leeyihiin madaxtooyada Villa Somalia gudoomiyaha gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Ibrahim ayaa shaac ka qaaday in gudigoodu ay caqabad weyn ay ku haysato deganaanshaha xarunta madaxtooyada oo ku taala xaruntooda Xaliim Yiiray ayaa sheegtay in caqabad weyn ay ku qabaan in ay ku dhex shaqeeyaan xarunta ay ku dhex leeyihiin madaxtooyada waxana ay dalbatay in xaruntaasi laga raro lana dejiyo meel kale oo ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in dhibaatada ugu weyn ee jirta ay tahay in xarunta ay ku leeyihiin madaxtooyada aysan iman karin dadka wada shaqeynta ay kala dhaxayso sida bulshada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira caqabada ugu weyn ee na haysata ayaa in aan degannahay madaxtooyada waxaa nagu adag in ay noo yimaadaan oo aan is aragno bulshada iyo sidoo kale xisbiyada dalka ka jira waxaan codsanaynaa in nagala raro madaxtooyada ayay tiri Xaliim Yiiray oo ku harhadlaysay aqalka sare ee dalka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayay ku adkaatay in ay tagaan xarunta gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada ee ammaankeeda sida weyn loo adkeeyay mudanayaal iyo marmooyin anigoo ka faa'iideysanay fursadan waxaan maanta rabaa inaan kaga warbixiyo heerka ay marayaan howlaha gudiga madax bannaan ee doorashooyinka ee diyaargarowga doorashada 2020-ka iyo waxqabadka u baahan in madaxda qaranka ee heer federaal xildhibaanada golaha shacabka sanatarada aqalka sare iyo madaxda dowlad goboleedka inay u suurto geliyeen si dalkan uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka waxaan u leenahay baarlamaanka waxaa la dhaariyay 7-20 December 2020-ka halbeega cabirka markastana waxaa meesha laga qaato waa baarlamaanka mudanayaal iyo marwooyin sida ku cad qodobka 1-1-1-ga ee dastuurka ku meel gaarka ah gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loo aasaasay maamulidda iyo maaraynta doorashooyinka qaranka maxkamadda sare ee ciidamada oo xukun dil ah ku riday rag dambiye kala duwan galay oo la tilmaamay inay ka tirsan yihiin al-shabaab kuwaasi oo ku xirnaa xabsi ku yaala dowladda Soomaaliya hase yeeshee hadda ka hor ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka kadib markii ay raxfaan ka qaateen maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxay ku riday 2 nin oo lagu helay dambiya inay ka qayb qaateen dilal iyo qaraxyo qorsheysan oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho 2 nin oo lagu kala magacaabo Canshuur Cismaan Abuukar Cumar oo loo yaqaano Asad iyo sidoo kale Maxamed Cali Barru Aadan oo isna loo yaqaano Cabdixakiin ayaa horey waxaa xukun dila ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada hase ahaatee xukunkaasi ayay raacfaan ka qaateen waxaana mar kale maxkamadda sare ay ku riday xukun kale oo dil ah kadib markii la soo bandhigay markhaatiyo kala duwan iyo cadeemo la xiriira
in dadkan ay galeen dhammaan dambiyada kala duwan ee lagu soo eedeeyay. Raggan ayaa waxaa la tilmaamay inay hore ugu tirsanaayeen Al-Shabaab, hase yeeshee lagu eedeeyay in ay dilal iyo sidoo kale ay qaraxyo ka qayb galeen, kuwaas oo si toos ah uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balmarkana ku soo dhawaada xog muhiim ah oo ku aadan ganacsatada suuqa bakaaraha iyo Al-Shabaab oo gaaray heshiis culus. Sida ay xogta ku helayso warbaahinta qaar, heshiis culus ayaa waxa uu dhex maray ganacsatada suuqa bakaaraha iyo Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Amisom ee ku sugan dalka. Guddi ka socda ganacsatada suuqa bakaaraha ayaa kulan culas la qaatay xubno ka socday Al-Shabaab kadib markii ay ganacsatada ay gudbiyeen cabasho ku aadan in uu hoos u dhacay ganacsigii suuqa ugu weyn Soomaaliya ee bakaaraha. Ganacsatada ayaa Al-Shabaab ku eedeeyay inay sabab u yihiin hoos u dhaca ku yimid ganacsiga suuqa bakaaraha kadib markii ay badiyeen dilalka ay ka geysanayaan, taasoo keentay in dadkii lacagaha lahaa iyo weliba kuwa dibadda ka imaanaya iyo kuwa u shaqeeya hay-adaha ay gudahaanba ka cabsadeen inay gudaha u soo galaan oo ay wax ka iibsadaan suuqa weyn ee bakaaraha. Ganacsatada ayaa Al-Shabaab hor dhigay laba qodob oo muhiim u ah: kow, inay iska joojiyaan ganacsiga ay ku leeyihiin suuqa bakaaraha isla markaana ay u wareegaan suuqyada kale ee magaalada ku yaalla, iyo inay joojiyaan dilalka ay ka fulinayaan suuqa bakaaraha ee loo geysto dadka aan hubeysneyn. Ganacsatada ayaa ku dooday in Al-Shabaab ay siiyaan canshuur, sidaa daraaddeedna aysan macquul ahayn in canshuur ay bixiyaan xilli ganacsigooda uu hoos u dhacay. Dood dheer iyo isqaqabsi kadib, Al-Shabaab iyo ganacsatada suuqa bakaaraha ayaa gaaray heshiis culus oo ku saabsan howlgallada ay Al-Shabaab ay ka sameynayaan gudaha suuqa bakaaraha. Labada dhinac ayaa ku heshiiyay in Al-Shabaab ay joojiso dilalka ay ka fulinayso suuqa bakaaraha si dadka ka cabsada in Al-Shabaab ay ku dilaan suuqu ay ugu suurto gasho in ay wax ka iibsadaan suuqa weyn ee bakaaraha. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshiiyay inaan suuqa lagu dhex dili karin wax aan ka ahayn askari ka tirsan dowladda Soomaaliya isla markaana wata hubkiisa, waxaana mamnuuca xitaa in la dilo askariga maraya suuqa dhexdiisa ee aan wadan wax qoraya. Al-Shabaab ayaa ballan qaaday dhankooda inaysan mar kale suuqa bakaaraha ku dhex dili doonin dadka rayidka ah ee la shaqeeya dowladda iyo sidoo kale hay-adaha ajaanibta ee ka howlgala gudaha waddanka, gaar ahaan Muqdisho. Heshiiskan ayaa noqday midkii ugu muhiimsanaa ee dhex mara ganacsatada suuqa bakaaraha iyo Al-Shabaab oo dhiig fara badan ku daadiyay gudaha suuqa bakaaraha. Qaar ka mid ah ganacsatada heshiiskaasi la gashay Al-Shabaab ayaa warbaahintu waxay u sheegeen in rajo fiican ay ka qabaan fulinta heshiiskaasi ay la galeen Al-Shabaab oo loogu bartay inaysan khasaarin chance ay ku helaan dadka ay doonayaan inay dilaan. Ilaha aan xogtan ka helnay ma aysan noo sheegin halka uu ka dhacay kulanka oo ahaa mid qarsoodi ah oo aan saxaafadda loo sheegin. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyay qodobo muhiim u ah xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulankoodii maanta ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qodobo muhiim u ah xukuumadda ansixiyay. Ajadaha kulanka xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa saddex qodob oo kala ah: kow, codaynta hindis sharciyeedka dhismaha guddiga musuqmaasuqa; laba, akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga batroolka; iyo weliba saddex, hindisa sharciyaadka doorashooyinka. Akhrinta koowaad ee hindisa sharciyaadka doorashooyinka, xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyay sharcigan wax ka beddelka batroolka,
كاس او غولها شعب كهور يا اللي مالمهي او دنبيي بقول يكونتن حلبان ايا او غولاتي ان لانسيو شرعيغان وحان الديدي افر حلبان او كليا شرعيغان اي وحك بدل كبترولك ايا وحا وقايبك اها قوضو بدي لايسكمري وايي اي لوغو هادلي شركي دوان مدحدة دولة دا فدرالك سوماليا يكوو مامو القبلة دا دالك اي كو يشين مغالا دا قرو وي عاصمة دا بونتلان برنامج رايت كي باهين تي في واتخلص عطين استوديو سمو قدوش داودي هلوان نغنتا